qabli intaana ku bilaabin magacayga waxaa la yiraahdaa Mohamed Khalifa Sayid oo ku dhashay luuq kuna barbaaray Soomaaliya haddana ka barta mamlakada Carabiga Sacuudiga ka barta jaamacad jaamacadaas oo ka baxay macadka Maliga Cabdiciisiis oo ku yaala magaalada Jidda luuqal Carabiga aan kaga baxay badeena anu intiqaalay jaamacadda Tabuug oo ka dhigta kulliyadda shariicada oo laba sano dhameystay laba sano iyo hadhay alxamdulillaah ilaahay baan ku mahadinayaa haddana mowsidka xajka waxaan la shaqeeyaa qolada maartay xajka oo keenada shirkatul abaadir baan la shaqeeyaa muddo saddex sano alxamdulillaah ilaahay baa mahad subxaanahu watacaala shirkada waa shirkad wanaagsan waxaa ka shaqeeya rag badan oo dhallinyaro oo shabaab oo maartay jaamacadaha islaamiga kasoo baxay intooda badanna ku jiro dhigta baa ka shaqeeya kuwaasoo u taagan xaajiga iyo xaajiyada maartay raaxadooda inay maartay u fududeeyaan oo xaajiga maartay ayu xaajo kasta u baahan yahay inay u fududeeyaan hadduu xanuunsada daawadii bay la garab taagan yihiin hadduu wax u baahda hadduu suuq u baahan yahay hadduu wax kasta uu u baahan yahay bay ka kaafinayaan raggaas waxay isoo jeeda 24 saacba dhallinyarada way shaqeeyaan ayagoo ka gurubsanay ajirkooda calallaah maalinta qiyaamo oo marka ay ku faraxsan yihiin inay ka shaqeeyaan duyuufu raxmaan ay u shaqeeyaan taana waa mahad oon aniguna ku jira waxaan ilaahay ugu mahadinaynaa waa ilaahay baa noo doortay inaan ka shaqeyno duyuufu raxmaan inaan u shaqeyno oo beedkiisii ilaahay ku soo dhaweyno oo muslimkaas ilaahay baana waafajiyey xog iyo xeeladanadana ma ahan alxamdulillah ilaahay baa mahad leh waxaa kaloo u sii mahad celinhayaa shirkatul abaadir mudiirkeeda ugu sarreeya mahad warsame ilaahay kheyr iyo ajir ha ka siiya kaas oo ka keena Kenya oo waddan aan muslim ahayn dadkii muslimiinta ah beedkii ilaahay ku soo xiray sidoo kale shirkada xajka kaliya kuma koobna waxay keentaa sanadka oo dhan markasta waxay keentaa cumrada ay ka shaqeysaa alxamdulillah taasoo cumradii iyo xajkii isku darsatay waa shay qiimo aad u weyn oo la heli karin maasha allah waxaa xujayda la dijaa lagu soo dijaa abraaju safa kan VIP-da ugu sarreysa xaramka saaran oo qofkii kaga tukanay raaxadiisa isagoon wax dareemin oo gurigiisa tartiib raaxa iyo qabow iyo kulayl midna dareemin halkaas bay ii ku soo degaan hadday cumrada iyo xajba tahay oo raaxadooda ku qaataan sidoo kale markii ay tagaan maartay Mina waxay ka degaan VIP-da ugu sarreysa bay ka degaan inta ka aan arkay oon u shaqeynay saddex sano u shaqeynay ma aan arkay xujay saasoo kale loo kaafiyo oo habeen iyo maalin loogu soo jeeda ama meesha lagu soo dhaweynaya hadday tahay manzarka soo jiidashada qureexeed hadday tahay iyo hadday noqoto xagga mukeefka qabowga hadday noqoto xaajigu ka annama wuxuu dareemay isagoo gurigiisa oo kala jooga sidoo kale baabuurta waxaa loo dalbaa baabuurta VIP-da ugu sarreysa baa loo waxayaa ayo dhibaato iyo tacma dareemeen xaajigii xaajiyada soo xajinaya marka waxaan dhihi lahaa ilaahay baa mahadla shirkadaas inaan la shaqeyno iyo shabaabka dhallinyarada ka shaqeynaya waxaan leenahay lagu dayda shirkadaas lagu soo xirma shirkatul abaadir waa shirkad maaragtay inta saddexda sano u shaqeynayay xaramka meel u dhow ku dejinaysa si fiicanna ku kaal ku xaqiftiris waxaad u baahan tahay marka shirkada waa shirkad aad u wanaagsan siday maaragtay ugu khidmeeyaan shirkada la mid ah ima aanan arag marka waxaan dhihi lahaa laga faa'iideysto ha lagu xidmo shirkadaasi sidoo kale shabaabka dhallinyarada waxaa kaloo sameeyaan dadka way ka cumreeyaan dadka way ka xajiyaan marka shirkadaas lagu xidmo waa shirkad wax kastaba ku sahleyso ilaahayna ajir xasanad allah ka siiya wabillaahi tawfiiq salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh